بسم الله الرحمن الرحيم هبن ونكسن دغستيالا كسو دواادو قودوبدا اوغو واوين وركا عاوا مدحوينها يوغاندا او قيرين عيدنكيسا داد شعبا دوان كو ديلان غوبلكا شبيلده هوسه محمود معلم داهر اويسو لا دشه شيخ حسن داهر اويسو سوسو تاغي قبشده خيلكا مدحوينها الصوماليا gudoomiyaha gudiga doorashooyinka qaranka oo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyay khilaaf ka dhex jira gudiga doorashada walaac laga qabo musuqmaasuq ka dhasha doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo kordhay maxkamadda ciidamada Puntland oo maanta xukuna kala duwan ku riday xubno lagu eedeeyay inay dhibaatooyin amni darro ka geysteen Puntland in ka badan 600 oo arday oo maanta ka qalin jabisay iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadirsoon iyo dad dibad baxay oo lagu dilay waddanka Afghanistan waa habeenimo 4 taariikhda ay ku beegantahay 18ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2021 madaxweynaha dalka Uganda ayaa qiray in ciidankiisii ay dad shacab ah dhawaan ay ku dileen gudaha gobolka Shabeelaha Hoose madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa qiray in ciidamadiisa jooga Soomaaliya ee kamid ah howlgalka midowga Afrika dhawaantan ay ku dileen gobolka Shabeelaha Hoose dad shacab ah madaxweynuhu waxa uu sheegay in falkaasi dilka ah ay ciidamadiisa geysteen xilli ay caraysanayeen sidoo uu sheegay madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa kale uu sheegay in magdhow ay siin doonaan eheladii dadkii lagu dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose dhammaan xubnihii falkaasi ka dambeeyey waa la xiray dacwad ayaana lagu soo ogi doonaa ayuu yiri madaxweynaha waddanka Uganda ciidamada midowga Afrika gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Uganda ayaa 7 qof oo rayid ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose ka gadaal markii ay weerarka la kulmeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab Amisom markii hore waxa sheegtay in ay laayeen dad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab markii dambase waxa howlgalka midowga Afrika ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in askartii dilkaasi geysatay iyo sida dilka uu dhacayba ay intaba baaritaan ku sameyn doonaan ilaa iyo haatan ma jirto warka dambeeyay baaritaanka ay ku dhawaaqeen midowga Afrika laakiin madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhacdadii ugu dambeysay ee ciidamadiisa ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya Hadiyanu eegno Maxamuud Macalin Daahir Aweys oo la dhashay Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa isu soo taagay qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday oo ku dhawaaqay in musharax madaxweyne yahay doorashada soo socota ee dalka. Maxamuud Macalin Daahir Aweys waxaana uu la dhashay musharaxan Xasan Daahir Aweys oo mudaxabsi gurugu ah Muqdisho dawladda Soomaaliya. munaasabadan musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay maxamuud macalin daahir aweys ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan mas'uuliyiin iyo bulshada qaybaha kala duwan qaar ka mid ah dadkii xafladan ka soo qayb galay ayaa taageero u muujiyay musharaxan waxaana ay kula dardaarmeen sidan madaxweyne musharax madaxweyne soo dhowo waa kulanahay anoo ku hadlahayo salaadiinta dhaqanka beelaha soomaaliyeed waan ku soo dhoweynaynaa waan ku hambalyeynaynaa hambalyaan kuleenahay kii dalka iyo dadka ee diinta afa Allah ka dhigo kii Soomaalidu soo baxan Allah ka dhigo musharaxa maxamuud macalin daahir weys oo ka soo jeeda sida la sheegay dadka iibaan kale ahluddinka waxaan leenahay musharax guuleysto ilaahay ha ku waafajiyo ilaahay guushaasa kugu aadiyo te aan dooranno uu astaahilaa inaa u kaambigarayna aan kaabayn u noqonno waxaa la yidhi inteenaani ma nihin dadka dooranaya waa sax laakiin kuwa wax dooranaya kuwii ka waaweynaayaan laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhisi doono insha Allah ta'ala si hordhaca waxaan leenahay annaga intayadaanu haddaan gacanta u taagno injineerka xildhibaanadu nagama badne ayaguna insha Allah ta'ala gacanta u taagi doonaa horta inta yadaan uga anta ma u taagnaa insha Allah ma sha Allah ma sha Allah jazaakum Allah khayr aniga waxa ii soo baxday wax ogaalka ah tahay qiimo weyn bay sameeyneysa waxa Soomaaliya ka jira qaladaadka ka jira haddii ogaatay oo si fiican ula socoto maalinkii xilka lagu doorto ama dadku kugu doorto waxaad ku shaqeynaysa waxa si looga gudbi lahaa taasina waxa weeye faa'iido weyn bay tahay runta marka loo hadlo annaga marka xildhibaanadii ma nihin laga yaabee qaar meeshaan ku jira inay xildhibaan noqdaan laakiin hadda dadkan xildhibaanna ma aha laakiin waa wax garadkii xildhibaanada wuxuu gudbin lahaa
gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay musharax madaxweyne maxamuud macalin daahir aweys waxaana uu ka warbixiyay waxa uu qaban doonaa hadii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee dalka waa inaanan Soomaaliye ogolaanin in damiirka iyaga iyo jiritaanka iyaga shakhsiyadeed inuu xeerjajab galo waa inaanan aqbalin oon sharafka naga dhowrana waa inaan anagu xadidnaa masiirka iyaga inta qiimaha lana aan xulana aanan horseedna wixii na gaaray oo haaraaha iyo dhaawacyadii na gaaray wada ay ku dhaymi karaan dibna aysan ugu dhicin asaaga iyagana aan uga horumari karno halka maanta dad iyagu maaragtay isbaabiyey ay annagana kala waardiyeynayaan waxaan noqon karnaa annagu marka aan fiirino khayraadka alla na siiyey marka aan fiirino canaasirta ama qodobadana midaynaya marka aan fiirino dadka nagu taalantiga ama xirfadda dadnimo ay leeyihiin markaan isu geyno waxaan noqon karnaa dowlad adag bal waxaan noqon karnaa Singapore ee Afrika markaan hadii aanu eegno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qaar ka mid ah madaxda maamul goboladeeda ku eedeeyay khilaafka ka dhex jira guddiga doorashada kadib markii guddiga doorashada heer federaal uu soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka isla markaana guddiga uu ka dhaxdhashay khilaaf ku saabsan habraaca ayaa waxa arintaasii ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal maxamed xasan cirro gudoomiye cirro ayaa sheegay in guddiga doorashada ay wax badan ka shaqeynayeen habraaca ay soo saareen ayna ku wada dhamaayeen dhammaan xubnaha guddiga isla markaana uusan jirin wax khilaaf ah ayuu yiri gudoomiye cirro gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale sheegay in uu jiro cadaadis ka imaanayo dhanka maamul goboleedyada taasina ay nasiib darro ku tahay madax banaanida guddiga isagoona sheegay in qabiilada ay xor u yihiin in ay doortaan qofka ay rabaan laakiin maamulada lagu baahan yahay inay caawiyaan oo keliya afraacyadan bilahii la soo dhaafo dhan buu ka shaqaynayay isagoo wada jira waa habeenya maalin bay soo jeedeen waa waxay isla garteen shirarkooda ugu dambeysayna waa waxay isla garteen laakiin markii la siin daayay habraacii waa jiraa cadaadisiyo ka imaanaya maamul goboleedyada oo xubnaha iyaga ka yimaaya cadaadis gaara saarayaan taasina waxay xadgudub ku tahay madax banaanida guddiga waxay xadgudub ku tahay hufnaanta doorashada marka siyaasiyiinta waxaa laga rabaa inay guddiyada iyo shakhsiyaadka iyagu way soo magacaabeen waa sax laakiin hadda waa guddi madax banaan guddiga madax banaana wuxuu go-aan ku gaadhayaa wadar ogol wuxuu go-aan ku gaadhayaa wixii ay tagu wada codeeyaan ay isla gartaan wayna isla wada garteen culaysna guddiga dhexdiisa kama jiro oo kala qaybsanaana hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan cirro ayaa waxa uu imaanayaa xilli khilaaf uu soo kala dhexgalay xubnaha guddiga doorashooyinka kadib markii uu soo baxay habraaca doorashada golaha shacabka walaaca laga qabo musuqmaasuqa ka dhasha doorashada baarlamaanka soomaaliya oo kordhay waxaa heer gabagabaha maraya soo xulista iyo doorashooyinka xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maamulada jubbaland galmudug puntland iyo koonfur galbeed soomaaliya ayaa qabtay doorashooyin lagu soo doortay xubno ka mid ah aqalka sare dhinaca kale maamul goboleed hirshabeelle ayaa weli bilaabeen soo xulista xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka imaanaya dhinaca hirshabeelle goboleedyada puntland iyo koonfur galbeed ayaa soo dhammaystiray xubnihii laga sugayey halka galmudug iyo jubbaland weli laga sugayay dhammaystirka xildhibaanada aqalka sare ka imaanaya maamuladaasi iyadoo taasi ay jirta ayaa waxaa isa soo taraya dhaliilo loo jeedinayo madaxda maamul goboleedyada ee ku aadan qaabka ay u soo xuleen xildhibaanada aqalka sare ee ka imaanaya maamul goboleedyada dalka midooda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka ayaa doorashadii dhawaan ka dhacday maamul goboleedyada soomaaliya ku tilmaamay mid dhinac kararan midooda musharaxiinta oo magaalada muqdisho ku yeeshay kula 3 maalin socday islamarkaana ay la qaateen qaybaha kala duwan bulshada rayidka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo beesha caalamka ayaa soo saaray war saxaafadeed ay hadleen doorashooyinka iyaga oo sidoo kale ka sii dayay mid aqalka hoose ayaa waxaa ka mid ahaa qodobada ay ka soo saareen kulankooda kow in 135kii oday dhaqameed ee loo aqoonsanaa hoggaanka dhaqanka beelaha soomaaliyeed aysan lagu noqdaa soo xulista ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka hoose laba in doorashada ay ka dhacdo goob amnigeedu sugu yahay oo ay booliiska federaalka dowlad goboleedyada iyo amison ka wada qayb qaataan saddex in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta yaabsan u qabashada doorashooyinka afar
إن بلشد ريت كا أورور العالمي كا إيه حمنا باش عالم كا أي قوبجوك أمقرجوك كا هادان عبسن وصاعد كا دورشوين كا قدوميا قدوك دورشوين كا هير فدرال محمد حسن عيرو أي الشيغي إن آن مرنم مدحبنيا شمون قوليد لغا أقبالين إن فاركليت أيكو هيا دورشوين كا حلوانو دا محمد حسن عيرو أي ياسدو كلا الشيغي إن مدحب مون قوليد دا أي فراح كلب بحان حلوانو دا قوصة إن دي ما أقبالي كرو وحي sidii aqalka sare oo kale hadii la yaa maamulkiiba gacanta loo geliyo aqalkii hoosana gacanta loo geliyo madaxdi maamulada yani waxa bulshada Soomaaliyeedna aqbali karto maaha gudiguna wuxuu aqbali karo maaha ee aan doorashadu waxay doorasho iyo macna ku sameeyneysa in loo tartamo een madaxweynaha maamul goboleedka jooga qofka uu naxab yahay uu sanawad u lahayn inuu ka reebi karo waxba doorasho la dhigi karaa waa waxa laakiin doorasho maaha qofkii aan doonana waan ka reebi karaa intaas kuma eka qeyl dhaanta laga muujinayo doorashooyinka qabsamay tahliil shaatax gudoomiye ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sida ay doorashooyinka dalka u dhacay ka muujiyay dooro iyo walaac ku aadan suurtagalnimada inay dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose una dhacdo si ka madax banaan xafiisyada madaxweynaha aan goleeyada doorashada ee dalka ka dhacay lehed lagu qaraakay kooda oo ilmuta dadku way sugayeen isla markaana isqabsi badan iyo ka dhasheen khilaaf siyaasadeed runtii marka aad fiiri sida hadda ay ku bilaabatay iyo wixii la soo maray wax isku dhimo maaha waxaana aad ugu xunnahay iyadoo waqti badan loo soo jiita maayo khilaafyo badan oo soo dhexmaray la muujiyay in laga heshiiyey haddana inay doorashadii ku bilaabato mid u eg xulasho oo aanan ahayn doorasho la isdooranayo sida hadda ugu bilowday aqalka sare waana wax runtii dadka niyadoodana niyadda dowladda dadku hayaan aanan xoojinayn isla markaana kalsoonida lagu qabin lahaa dowladda gaaldoon sare ee naga doonta gudaha aan siir gaba ahayn markaas fiirisa meelaha inta badan tartamaba ka dhacayba waxaad arkaysaa dadkii meesha la soo istaajiyay mataqaanaa dhacda kale weli waxaa taagan khilaaf kale u dhaxeeya gudiga doorashooyinka gobolada Waqooyi oo kala jawaab laba garab inay dhacdo doorashada Soomaaliya ayaa waxaa loo soo maray dhibaatooyin fara badan iyadoo magaalada Muqdisho dagaaladii ka dhacay ee ku dhintay dad shacab ah muddo badan loo raadinayay xal ayaa hadda waxay u muuqataa mid ka dhalan karta dagaal hor laadi aan wax ka beddel lagu sameyn ama doorashada xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha maamul goboleedada aysan madax banaan ka noqon dhanka kalena saaxiibada hadii aanu eegno wadamada midowga Yurub ayaa ka shiraya sidii ay ku yeeli lahaayeen ama ka yeeli lahaayeen muhaajiriinta ka soo cararaya dalka Afghanistan ee soo gaaraya dalkooda kadib markii kooxda daaliban ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dalka Afghanistan ayaa waxaa jira boqolaal dad reer Afghanistan ah oo ka cararaya dalkooda kuwaasi oo u badan dadkii horay ula shaqeynayay xulufadii reer galbeedka ee uu hoggaaminayay dalka Mareykanka ee 20kii sano ee la soo dhaafay ku sugnaa dalkaasi Afghanistan tira badan oo ka mid ah dadkani ayaa doonaya inay soo gaaraan dalalka reer galbeedka inkastoo uu culays weyn ka haysto dhanka safarka iyo dalku galada wadamada ay doonayaan inay tagaan madaxda qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa ka hadlay sida ay u wajahayaan qulqulka magangelya doonka reer Afghanistan ee soo higsanaya dalalkooda madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in midowga Yurub ay ka wada shaqeynayaan sidii qaab midaysan ay uga jawaabi lahaayeen dadka reer Afghanistan ee la filayo inay habqanka ku soo galaan dalalkooda madaxweynaha Faransiisku si cad uma uusan sheegin qaabka ay uga jawaabayaan dadka ka imaanaya dalka Afghanistan balse waxa uu muujiyay inay xaaladani khatar badan ku keeni karto sida in dad badani ay siyaabo sharci darro ah ku soo galaan dalalka reer Yurub arrintaas oo uu sheegay inay ka feejignaan doonaan dhanka kale ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa dhankeeda sheegtay in dowladda Jarmalku ay si degdeg ah uga soo saarayso dalka Afghanistan ilaa 10,000 oo qof oo isugu jira dad la shaqeynaya dowladda Jarmalka iyo dadka laga cabsii qabo in xirfadahooda awgood loo beegsado sida sharciyaqaanada iyo dadka u dooda xuquuqda aadanaha sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi ayaa sheegay inay dowladdiisu ku dadaalayso sidii loo badbaadin lahaa muwaadiniintii reer Afghanistan ee la shaqeeyay ciidamada Talyaanigu intii ay ku sugnaayeen gudaha dalkaasi Afghanistan
ماريا دراغي ايا سيدو كلا شيغي اناي كلا شاقين ايام دلالكا كلا اير هير يوروب سيدي اي حل اوغو هيلي لهايين الى الانتا رما اللي حرير حقوق دا ادنها غارة هان دادكا نقول اير هير افغانستان دولد دا انجريس كايا دان كيدا شاكتاي اناي ايادونا قادنا يسو اللباطن كن اوقف وقحو تير هير افغانستان ايادو مهيمد دلسين ايو دومر كايا دادكا لغا تردا بدن يهي baarlamaanka dalka ingiriiska ayaa waxa ay leeyihiin fadhi ay uga doodayaan xaaladani ka soo korortay dalkaasi afghanistan iyo doorka rasmiga ah ee ay ku yeelanayso dawladda ingiriisku iyadoo saacadaha soo socdana la filayo inay war ka soo saaraan adarjada kowaad ee degmada galkacayo ayaa maanta xukun isugu jira xabsi iyo ganaax ku riday lixnin oo ay xeer ilaalintu ku eedeysay inay ahaayeen xubnaha burcad ee dhac u geysanayay ama ka geysanaya magaalada Gaalkacyo dhanka Hoqoyga gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warbaahinta u aqriyay xukunkan markay maxkamaddu aragtay eeda xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee ku taariikhaysan 14ka bisha 8aad 2021 markay maxkamaddu aragtay jawaab celinta eedaysanayaasha kuwaas oo dhamaantood qiraal ku ah eedaynta lagu soo eedeeyay maxkamaddu waxay ku xukuntay mid walba oo ka mid ah Farxaan Axmed Maxamed 18 jir ah ina Wari Siciid iyo Siciid Cabdi Hodan 18 jir ah ina Maryan Bile 4 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $400 oo ganaax ah waxaana ka furan cidii aan ku qancsanayn sodon cashuur rafaana kunka saddexaad ee ay maxkamaddu halkan maanta ka soo jeedinayso waxa eedaysan ka madar deeq xaara 20 sano jir ah ina Bishaar Umar ku dhashay Bursaalax degan Gaalkacyo jawaab celinta eedaysanaha oo ah mid qiraal ku ah eedaynta loo soo jeediyay markay maxkamaddu aragtay cadeyn laga qoray garsooro hortiis markay maxkamaddu aragtay qodobada lagu soo eedeeyay eedaysanaha maxkamaddu waxay ku xukuntay madar deeq xaara 20 sano jir ah ina Bishaar Umar ku dhashay Bursaalax degan Gaalkacyo xarig dhan 3 sano xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $300 cidii aan ku qancsanayn waxa uga furan sodon cashuur cafaana kunka afraad ay maxkamaddu maanta soo jeedinayso oo halkan ay kaga dhawaaqayso waxa eedaysan ka ah Tawakkal Cabdi Khadar Dhubad 20 sano jir ah ina Anab Cabdullaahi ku dhashay degmada Gaalkacyo maxkamaddu waxay ku xukuntay Tawakkal Cabdi Khadar Dhubad 20 sano jir ah ina Anab Cabdullaahi ku dhashay degmada Gaalkacyo xarig dhan 2 sano xariga iyo ganaax lacageed oo dhan $200 cidii aan ku qancsanayn waxa uga furan sodon maalmood rafaana maxkamaddu waa xirantay oo billaahi tawfiq hadalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo dhawaantan taliska booliska gobolka Mudug dhanka Puntland ay dhawaan soo bandhigeen xubnahan oo hubaysan xukunna lagu riday dhanka kalena hadigaystayaal hadii aynu eegno in ka badan 600 oo arday ayaa maanta ka qalin jabisay iskuulka hoose dhexe sare ee Banaadirson munaasabadda ay ku qalin jabinayeen in ka badan 600 oo arday oo dhiganeysa iskuulka Banaadirson ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho dad iyo badan oo isugu jira culimoodiin siyaasiin dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay xafladda sagootinta ay loo dhigayay ardayda maanta qalin jabisay maamulaha guud ee iskuulada Banaadirson Axmed Nuur Maxamed Dari ayaa sharaxay tirada ardayda sanadkan dhameysatay qaybaha kala duwan ee fasalka 12aad ee iskuulka Banaadirson farxad weyn ayay noo tahay in aad nagala soo qayb qaadatay xafladan qiimaha badan ee xaflad lagu dhiirigelinayo arday qalin jabinaysa 2021 waa dufcada 16aad ee dugsiga Banaadirson waxa ka talin jabisay 612 arday ee 303 waa gabdho 309na waa wiilal farqiga u dhaxeeya waa 6 303 waa gabdhaha 309na waa wiilasha marka dufcada 16aad ayaa ah tiradoodu intaas ee maadiya ka gaarto waalidkii iyo aqoonyahanadii soo barbaariyay aad ayaad u mahadsantiin assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh martidii ka qayb gashay xafladda ayaa ardayda dhankooda la wadaagay aad ugu faraxsanahay inaad qalin jabiseen maanta idinka iskale dhalinyarada Soomaaliyeed madrasada Banaadirson bahda waxbarashada ay sharaf u tahay taariikhda hore ee waxbarid jirnay markaan soo xusannana waxaan soo xusannay waqti hore inay ahayd laakiin haddana maalin kasta markii aan xafladahan oo kale ka soo qayb galno oo sanad walba dhalinyarada soo baxaysa qalin jabinaysa aan la qalin jabinno
waxaan soo qaadanaa dugsiga sare ina hadda dhameynayno marka farxad ay noo tahay inaan idin la joogno rajad noo abuurtaan ee 8:40 saacadood ka hor la furay in xafladoodii dufcada leh ee 10aad ay ku bilaabaan ay ku furay horta guul wax soo saarkiisa la mahdiyay magaciisana meel dheer gaaray muuranna ku dhexlay bulshada tacliinta jaamacad gashay ama bangalaj dheesha ku taalo ama gaalkacyaha ku taalo waxa aad baranaysaa waa aqoon jaamacadeed kaliya waxaan rabaa inaan idin sheego inay faa'iido badan tahay midda macallinka aad aftaqaana u joogo midda dhaqankaada aad ka faa'iideysanayso midda muxuu ahaa dadkaadii aad u soo hoyaarsanayso ood gurigii aad siifta u soo hoyanayso wasiirka howlaha guud ee galmudug axmed washington ayaa fariin u diray ardayda bladerson sanadkan ka qalin jabisay waxaan rabaa in hadalkayga ku soo gabagabeeyo oon iraahdo dufcada 16aad maantay jaranjarti koobaad ayaad kor u korteen waxaa idiin dhiman jaranjarooyin badan oo taraanturo leh ha ku kufina wiilasha dugsiga banaadir zoon waxaan idinka rajaynaynaa sidoo kale inaad waxbarashadiina guul ka gaartaan guusha 12 sano ood maanta u dabaaldegaysaan way dhowdahay 4 sanaa ka dhiman 4 kalaa ka dhiman 2 kalaa ka dhiman marka keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta yaa iska leh maanta yaa loo xafladaynayaa waxaa loo xafladaynayaa dufcada 16aad maanta yaa iska leh maanta waa maalintiinnii ugu dambeyntii dhegeystayaal haddii aanu eegno ugu yaraan 3 qof ayaa la dilay 12 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii rag hubaysan ay rasaas ku fureen shacab dibad baxayay oo dejiyey calanka taalibaan magaalada ku taala waa bariga ee dalkaasi ee Jalalabad ee dalka Afghanistan calanka caddaanka iyo weliba madowga ee taalibaan oo ka taagnaa taalo ku taala magaalada Jalalabad oo 515 kilomitir bari ka xigta caasimadda Kaabul ayaa la dejiyey waxana lagu bedelay calanka madowga gaduudka iyo cagaarka ee dawladdii hore ee Afghanistan 4 maanta calanka madowga gaduudka iyo weliba cagaarka oo ay adeegsanayeen dibadbaxayaasha maanta ayaa loo arkaa inuu matalayo dawladdii la riday gudaha saaxiibada warkii habeen wanaagsan